تاقت إليه قلوبنا وترقبت عيوننا وأتى يضيء نفوسنا رمضان هل هلاله رمضان يا شهر التقى عتق لمن فيه اتقى غفران من رب الورى رمضان هل هلاله آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله أفضل من صلى وسام وتعبد لربه وقام وطاف بالبيت الحرام فصلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار ثم ما بعد. وهرين وحين مهنقينا إلهي سبحانه وتعالى وحين ربي سبحانه وتعالى ومهنقينا نمعوينك فرح بدن إلا سبحانه وتعالى إن قمنا يستي deeqaha ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey aad bay u tiro badan yihiin haddii aynu isnaado tiriya waxa weeye ma tirin karno sida alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku tilmaamay marka ugu horeyn mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu mahadnaqaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaq ka gadaal caruurta agoomaha ah ee halkan ku sugan hooyooyinka iyo qof kasta oo waxa weeye agoonta halkan fadhida mas'uulka ah odayaasha deegaanka iyo waxgaradka ka soo qaybgalayaasha saxaafadda idil ahaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka gadaal waxaa sharaf iyo maamuus noo ah haddii aanu nahay bahda ardo iyo hay-adda khayriga ah ee ardo inaan ku sugannahay maanta degmada Ballicad oo ka tirsan gobolka Cayn maanta oo ay taariikhdu tahay 25 Ramadaan 1442 bisha kalena ay tahay 7 bisha shanaad 2022 waxaan rabaa marka koowaad inaan warbixin yar iyo iftiimin aan ka bixiyo hay'adda ardo waa hay'ad khayri ah oo ka shaqeysa arrimaha samafalka waxay si gaar ah uga shaqeysaa oo waxa weeye ay u adeegtaa oo ay garab siisaa oo ay gacan qabataa agoonta hay'adda marka waxa weeye warbixinteeda iyo taariikhdeeda laga hadlayo waxay soo martay waxa weeye marxalado iyo heerar kala duwan iidii hore ee Ramadaan waxaan halkan ka qaybinay lacagta aan maanta aan qaybinayno lacag waxa weeye in badan ka yar waxaanu lacag aan siinay oo gaarsiinay agoonta halkan fadhida yacni marka waxa weeye 10 meelood loo qaybiyo 3 meeloodkood waxa marka sharaf weyn noo ah in markii ugu horeysay tiirada ugu badnayd aanu halkan ku gaarsiinayno deeq ay la soo baxeen dad muxsiniin ah si ay uga farxiyaan dadka walaalahood ah hay'adda marka ujeedada loo aasaasay waxay u taagan tahay oo ay ka shaqeynayso waa arrinkaas weey wax laga shaqeeyo oo loo adeegana waxa ugu fiican qofku waxa weeye qofka kale ee walaalkii inuu garab istaago oo ka farxiyo oo waxa weeye xaaladda uu marka uu ku sugan yahay oo la qaybsado weey walaalayaal
مشروعا أنا ما أنت هلكم وحوي أنا وجسوا جدبين إنه وحوي أقونت دجمة بلعد وحوكك هو بين هاي لباقي يبض بكك هو بين قيبتك هو وحوي لعد لو قلت لك قال أوبت كاسي وحوي إني كعيدان أو حوي أي معنى كعيدة أي كفرحان وحا تضبطها الله أو معنى كعيدة لبحين دون هدي لهاي كديجو أجاب كلا أو حوي له أجاب كي وحوي وحبرشة له وحوي هدي كلا أو قالئة أو لو قلت لك قال وحوي أوبت كوحوي معنى كعيدة إن لك غفر حيه ما دام وحوي قف كاستقبله وأبيه مالك حق العيد ودوننا أيه وحوي يجا وحوي إن لقى فرحية هلك وحكوت الله وجد ما أمرنا فرحة دينه أو فرحة ضيادة يعني موجودة وبدك أقونتا إن لقى فرحية وحكوت شرت فرحة دينه كشرتوي هالكل جاي يقولون وحوي وكاسوي مركا اللي يسكوب جاي العقد ماشى الله جوب بحنا العقد كلا هاي ده والعقد كلا جائزين كاه مالك جمعها والعقد الله بكون كرو لافسه lacag 2 kun kor u dhaafas hadii ilaahay ka dhigo marka waxa laga yaabaa marka la isku daro dhowr iyo 30 doolar qofkii inay ay noqonayso oo ay gaadho laakiin lacagta ciida ee cadaanka ah ee waxa weeye ala ilmo la siinayo waxay noqon doontaa hadii ilaahay ka dhigo 27 doolar 27 doolar waxa kale markaas waa masaaxiif iyo alaabo loogu talagalay in wax ku bartaan iyo hadiyado kale oo maalinka ciida ah lagaga farxin hadii ilaahay ka dhigo qof waxa weeye de balcad jooga 27daas waxa weeye ciidiisa waxa weeye ma sha Allah waxa weeye ku filan ma filayso saas ma ka badan taas waxa weeye waa taas inta hadii aan ka gudbo waxaan rabaa halkan inaan uga mahadnaqo dadkii muxsiniinta ahaa waxa weeye wax la soo baxay yani wax sadaqaystay bisha Ramadaan dadka waxaan leenahay ilaahay subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo صدقاتنا الله سبحانه وتعالى هكا أقبله وحي أي لبحنا إلهي سبحانه وتعالى ميسانك حسناتك وقعس ليه وحي أي لهرين أو هانتي أو باقي يشين إلهي سبحانه وتعالى وحوي هاو بركيو نبقى الدنيا نبقى آخرة الله سبحانه وتعالى هبال مريو سيدا أي أوبت كاس وغفر حيين إلهي سبحانه وتعالى وغفر حيو مال أيسن وحوي أرساقات كفلانين إلهي سبحانه وتعالى كاي إرساقه دد الدنيا بإلهي سبحانه وتعالى هكو بركي مع النقل بعد وحان ربعينا قارسيو شيخ نور ومدك تيدا فردية وحوي برنامج كان داديهيني وحوي ديغانك وحوي تشوقي oo intan in waxa weeye la soo qoro la diiwaan geliyo waxa weeye laga warhayo oo halkan iskugu yimaadaan runtii sabab u ahaa sheekhu waa mahadsan yahay isna ilaahay subhanahu wa ta'ala ha barakeeyo dadaalka iyo sacyiga uu muujiyena ilaahay subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka ha u saaro mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahadnay الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام هذه الكيد الله يوسف ناتي ما أنت كلن كنا نسور تجلي نوع عفمات قبنا وأمني يبروا قد يجان كأنه كتوجين ونصور تجلو أنت أسكدي كل يسيف عن ولا نقول فهي وشيدة جوابتنا إنه ما أنت سجوني يمسؤولية ده عدة إسكاله markoowaad ka dhaliirahaan iyo kowrahaanba waxaanu mahad gaara u celinaynaa hay'adda ardo oo isu soo xil qaantay in ay ka farxiso maalinka ciida farxadda la qaybsato agoomaha deegaanka ku sugan oo maanta tirada fadhida aynu arkayno in tiradii ugu badneed ay tahay runtii waa wax lagu farxo waa wax bogaadin iyo dhiirigelin mudan waa wax ajar iyo xasanaadkeeda cid waliba ay qiyaasi karto weeye doorka uu leeyahay aad baad mahadsantiin baan leenahay kaayad ahaan oo mahad celinayna dadka muxsiniinta ah ee sadaqadan la soo baxay iyagana waa u ducaynaynaa waxaan leenahay meeshii ay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay u geliyo waxaan leenahay maalkooda ay la soo baxeen Allah u barakeeyo dadaalka iyo aqliga ay soo bixiyeen iyaga iyo hay'adda Allah u barakeeyaan leenahay intaas kadib inaga ka deegaan ahaan waxa la inaga rabaa sida hay'adaasi ay agoomaheena u soo garab istaagtay sidaas ka ballaarin inana inaynu isu garab istaagno
oo agoonta wixii la tari karo iyo sidii loo gacan qaban karo intaba aynu gacan qabano ka ururahan anagu de wad qiyaasi kartaan awoodayda iyo tabarteedu meesha ay gaarsan tahay urur dhalinyaro oo aan hay'ad iyo dawlad midna ku tiirsanayn duruufaha ay ku shaqeeyaan aan leedii ka warbixin karin oo deegaanka aad joogtaan iyadoo ay sidaas tahay haddana muddada 4 sano iyo 3 bilood ee ururku shaqeynayay waxaa jirtay agoomo maxadka laga bixinayay baa jirtay intii tabarteeda ahayd mar 10 bay ahayd mar 12 bay ahayd mar 5 bay ahayd marba intii tabarteedu ahayd walina socota insha Allah wixii dadaalkayga aanana la harimayno waxaanu isku dayeynaa in numberka ama tirada la sii kordhiyo cid kasto ka qayb qaadan kartana lagu soo dhaweeyo oo ardayda liiskooda loo gudbiyo hadii maxal laga bixin karo iyo hadii iskuul laga bixin karo iyo hadii farxadaha ciida oo kala lala qaybsan karo intaba in lala qaybsado waxaan filayaa muhiimadda meeshan taala waa inaan dhamaanteen si mugle aynu ugu ducayno ugu mahadnaqno Allah iyo mahad u sugnaatay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay barnaamijkan in uu maanta qabsoono hadii ay tahay mas'uuliyiinta hay'adda oo maanta maxamed uu nagala joogo iyo hadii ay tahay muxsiniintii kale ee sadaqadan la soo baxay intaba inaynu ugu ducayno maalkaas ay la soo baxeen in Allah u barakeeyo ugu ducayno hawlahaas khayriga ah ay wadaan ee meeshii ugu mudnayd oo agoon ah lagu bixinayo in Ilaahay bedelkeeda ajar xasanaad ugu bedelo in Ilaahay bedelkeeda janno ugu bedelo in Ilaahay bedelkeeda hantidooda iyo maalkooda ugu barakeeyo waxay la tahay doorka ugu weyn ee aynu maanta ka qaadan karnaa waa duco in aynu ducayno sidaarteed waxaan leenahay ducada yaan la hagranin ha loo duceeyo oo waalidiintu ha ducayso oo cid kasta oo ka qayb qaadan karto deegaankana barnaamijkan iyo kuwa la midkaana ka qayb qaateen baa leeyahay assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh iyo mas'uuliyiinta inala joogta waa soo dhaweynaa hay'adda ardo kaga farxinaysa agoomaha kulli muhiimiyadu waxa weeyaan in loo duceeyo dadka muslimiinta wax la soo baxay in loo duceeyo loona mahadnaqo dadka kale ee muslimiinta ahina ay ku daydaan ama deegaanka ha joogeen ama ha maqnaadeen waa soo dhaweynaa waana u mahadnaqaynaa hay'adda ardo iyo mas'uuliyiinta inala joogta ee soo daadihisay oo ku mahadsan inay maanta waxaan waa markii labaad ay ka qaybiyaan agoomaha ay caawiyaan waa xilligii labaad marka waa u mahadnaqaynaa aad iyo aad waana soo dhaweynaa waana u ducaynaynaa Ilaahay maartay meesha ay wax soo saareen wax ka khayr badan ha ugu bedelo wassalaamu alaykum ayba mahad Ilaahay u sugnaatay Ilaahay halkan soo keenay nimcada iyo barwaaqada in ku jiray iyo nabadgelyada in siiyay Allah asaa mahad iskale waxaan kala mahad celinayaa hay'adda ardo dadka muxsiniinta ku midoobay ee agoonta soo xilqaamay iyadoo rabadaana iidiina dhowdahay ka farxiyay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo meel maalkooda Ilaahay ha barakeeyo caafimaadka Ilaahay ha barakeeyo caruuraha Ilaahay ha barakeeyo wixii ay tabayaan ba Ilaahay ha toosiyo Ilaahay miisaanka xasanaadka ha qaaraan leenahay inta markaan ka gudbo magaaladan balcad markaan ka hadlo balcad dhaqdhaqaaqa horta ugu horeeyay iyo horumarka waxa iska leh oo la markowga Ilaahay baa amray horta laakiin waxa iska leh ururka dhalinyarada midnimo balcad iyadoo madow oo aan waxba ka jirin baa Ilaahay nimanka dhalinyarada ay sabaabuleen xiriirka ummadda la xiriiro nadaafada dhaqdhaqaaqa isku xirka horta iyaga iska leh aad iyo aad baan ugu mahad celinay waxaan inta markaan ka gudbo
waxaan leeyahay sida loo sheegay hore dee dadku horta qofku qof wale wuxuu iska gooyaa ka go'a sida la sheegay qof kastaaba agoonta wax u tari karaa ama wax yar haysto ama wax badan haysto haddii aanu iswada xilqaano aynaan meel wax ka sugin qof waliba waxa uu tari karo taro iyagana waxbay u noqonaysaa inana xasanaad iyo barako iyo ajar bay noo noqonaysaa waxaan leeyahay yaan cid la eegin kale lagu eegin innaga lafteennu sidii hore loo sheegay aan isxilqaano qof waliba wuxuu awoodi karo ha ku biiriyo agoomaha waa dad ilaahay baa waalidkood ka qaaday ilaahay baa agoomeeyey kan nool baa maanta xilsaaran sida loo sheegay waxaa la yidhi dee haddii qofka mas-uulkiisii dhinto ehelkiisa iyo bulshada meeshaa joogta yaa markaa ku wareegay mas-uuliyaddii ku wareegaysaa soo maa waxaa muuqanaysa markaa in mas-uuliyaddiina saaran tahay dee naga lafteenna taan yaan laylaawin baan leeyahay waxaan hadalka kaga tegayaa ilaahay ha barakeeyo hay-adda ardo iyo dadkaa ku midoobay ee wixiisii la soo baxay allah ha barakeeyo maalkooda ilaahay ha u barakeeyo caafimaadkooda ilaahay ha u barakeeyo waxay doonayaan wacanba ilaahay ha siiyo saasaanu ka baryaynaa intaasaan kaga baxay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين إلهي وما هاد سكاله الله هلكن سوكان كاني إنه قدري إنه هلكن سكون نمادنا ودت كنا إنه عاوننا وقعن قبنا ويضو مالن رمضان مقرنا سألقوا تشرو عيد إنه حركة سنتهاي إن لقى فرحيه ودهنتيوda ay la soo baxeen oo Ilaahay u qadaray Allah horta inoo qadaray ma had iska leh alxamdulillah rabbil caalamiin waxa ma hadda labaad aan u celeynaa hay'adda ardo iyo dadka muxsiniinta ah ee hantidooda ku soo bixiyay walaalahood inay farxadda la qaybsadaan oo wixii awoodooda ay tari karaan ay taraan iyagana waa uga mahad celeynaa Ilaahay ma had iska leh waxaan kaloo mahad celinaa sida horey loo sheegay Sheekh Nuur baa loo xil saaray dadka halkaas uu keenay oo sii ururiyay iyo ururka dhalinyarada oo gudoomiye Cabdixaafid kala joogo qaban qaabada iyo isku keenka iyo magaranaysa habaynta iyagana ay magaranaysa isku keeneen iyagana waa mahad celinaa Ilaahay mahad iska leh run ahaantii sida la inoo sheegay waa arin ku dayasho mudan dadka Ilaahay wuxuu dhiibay ee hantida uu siiyay maanta adduunyo la joogo baritan aakhira la aadayo oo qof walba wixii horumarsan ay ka horeeyaan dadka Ilaahay wax siiyay inay ku daydaan oo waxa ma garanaysaa dadka yaryar agoonta inta lagaga farxinayo dadka deegaanka jooga hadii wax yar la isu geegeeyo inta laba laabka istihlaabka iyo aflaabka wax ka badan ay noqon karto wax yar hadii la isu geegeeyo waa arin ku dayasho mudan waa arin aan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyay ha ku daydeen waa chance qaaliya waa chance maanta adduunyada joogna baritan aakhireen u gudbanaa inana waa kayd inoo yaala waxtar la siiyo lacag la siiyo iyo dhar la siiyo wax la siiyo iska day waxa la qofka agoonka qofka madaxa u salaaxay ajirka helayay bal maxaa moodaa anfaaci karaan aan ka faa'iideysano dadkeena Ilaahay wax siiyay ee wuxuu dhiibay waa chance mudan in laga faa'iideysto waxa kale oo aan rabaa dadka walaalaheena ee halkaas uu keenay ee hantida soo bixiyay iyo inta u soo socotay ee ina ka qayb qaadatay ee inoo ku timid ee lugta ku soo bixisay ee safarka ku soo bixisay ee waqtigooda ku lumisay Ilaahay horta waxaynu uga baryanaa iyo ka bixiyay midna ina ajarkiisa Ilaahay ka nusqaamin mid walba Ilaahay u lama laabo mid gaari waday mid dan kale waday inta halka u soo socotay halka timid Ilaahay waxaynu ka baryanaa qofna Ilaahay ka nusqaamin Ilaahay ha u lama laabo
muhiimaddu waxa weeyaan dadka oo inaynu u ducayno dadka ilaahay waxaynu uga baryanaa hantida ay la baxeen ee agoonta ay siiyeen maalinka ciidan ay kaga farxinayaan in ilaahay maalinta qiyaamaha iyagana kaga farxiyo in ilaahay kaga farxiyo muhiimaddu waa uun duco loo ducaynayo dadka muxsiniinta ee agoonta soo caawiyey marka dadka waanu u ducaynaynaa ilaahay aakhiradooda iyo adduunkana nolol wacan ha ku nooleeyo aakhirana janno ha siiyo ilaahay saasaan uga baryaynaa hadalka horaa loo wada yidhi muhiimaddu waa uun duco marka waxaan ku ducaynaynaa in ilaahay u barakeeyo adduun iyo aakhiraba inay u barakeeyo iyo in ilaahay u laban laabo in ilaahay ku xifdiyo maalkooda in ilaahay ku ilaaliyo ubadkooda in ilaahay ku ilaaliyo adduunkooda in ilaahay ku ilaaliyo aakhirada ilaahay ku ilaaliyo adduunka ilaahay wax xun insan ku tusin aakhirada wax wanaagsan in ilaahay ku tuso in ilaahay uga baryanaa waynu u ducaynaynaa ma ilaawi doono habeen iyo maalin baanu u ducaynaynaa salaadan tukana waa u ducaynaynaa ma ilaawi doono ilaahay waxaanu ka baryaan in ilaahay ma garanaysaa intaasoo laban laab inta maartay sadaqada la yidhi rasuulku sheegay waa la laban laabaa intaasoo jeer in ilaahay u laban laabo saasaynu ugu ducaynaynaa annaguna waxa weeyaan sida aynu sheegnay inaanu annana ku dayasho aanu muujinno baanu annana diyaar u nahay intaasuma kaga bixi lahaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu muhiimaddu waa uun duco loo ducaynayo dadka muxsiniinta ee agoonta soo caawiyey marka dadka waanu u ducaynaynaa ilaahay aakhiradooda iyo adduunkana nolol wacan ha ku nooleeyo aakhirana janno ha siiyo ilaahay saasaan uga baryaynaa hadalka horaa loo wada yidhi muhiimaddu waa uun duco marka waxaan ku ducaynaynaa in ilaahay u barakeeyo adduun iyo aakhiraba inay u barakeeyo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله عليه وسلم dhammaan waxaan salaamayaa dadka meesha isugu yimid dhammaantood waan salaamayaa culimmada ururka odayaasha haweenka agoonta yaryar dhammaantood waan salaamaya waxaan ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaa mahad leh ilaahay subxaana waqaadir talabaad waxaa leh hay-adda ardo oo ka qayb qaadatay agoomaha yaryar caawintooda iyo ciidooda marka iyadana waan u mahad celinaynaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo waxa wanaagsan ee ay samaysay iyo samafalka wanaagsan ee ay noo samaysay waayo anigu waxaan ka mid ahay dadka agoomaha haysta ee u mahad celinaya marka ilaahay subxaana waqaadirka waxaan ka baryanaa ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaan iyo ciddii kasoo qayb qaadatay culimmada iyo ururka dhammaan wixii kasoo qayb qaatay say u dhan yihiin ilaahay subxaana waqaadirka miisaanka xasanaadka ugu daro sidaa ayaan kusoo koobaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu بسم الله الرحمن الرحيم halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa odayaasha hooyooyinka caruurta yaryar ee agoomaha ururka dhalinyarada oo si fiican uga qayb qaadatay hawlahan oo deegaanka ah waan salaamayaa marka ugu horeysa horta ilaahay baa mahad leh oo mahad u sugnaatay nimcooyinka uu ina siiyayna ma soo koobi karo lamana tirin karo waxa weeye mahadda labaad waxa iska leh ururka ardo ee soo caawiyay agoomaha yaryar oo aan hadda ahayn hore u socotay dibna u socon doonta insha Allah haddii ay noolaadaan waanu salaamaynaa waanu ugu ducaynaynaa maalka ay ugu soo deeqeenna ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid ka fara badan halkay ka soo bixiyeen in ilaahay u siiyo waana helayaan ninkii agoon caawiya
وهليا وحي وجيستو يوحك بدن با وأنا دتك صدقة دكوا بحسه إلا يديها اللوجادو سيدا أي رجل هرسول شيئين صدقة دماء حمد بدن ويران ويقشا وينان ويقشا ددالون بلو بهاي أنا يقول وحن كم بذا والدين تا أقومها عادي دون جود عينيا هيدا وحصوت ترتي يعني ما أنت هين هراء وسوق يستيه أنت ده وأنا ندعيننا إن شاء الله بدون الله كريم ونكجدوني ما هذه يجا إسكاله أبا لو نكوه هينا أشر إلهينا وهليا وده ده نسوق جرسية هل كنا كشقيني يورر كرنا يردا وقيب البحث قاطي وهو يول بقول جدا وقول تجي وباديها نوجيبي ومجالات نوجيري ونسوي تلفوني كوانا وندعيننا إنه إلهي خير سيو إلهينا وجرجارو بدي أقول كشقيسة لبت الله وقعده إلهي وشيء وحن كسوق بجبينا إياه وندعيننا وحلا وحي كسر شقي أنت ذا جيستي أنت حوج جيستي إلهي حسنات كودا هك صوابيو سداي والسلام عليكم وأنا إلهي خير سي كرقد إلهي خير سي إلهي خير سي آمين ده آمين إلهي خير سي حولنا إلهي بركة زمان حنفع عيننا إلا أجر حسنات صاروا حنكون إلهي خير وقدبل جنة إلهي قيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم ولا ليال وحنكون سلام يا بركور سلامة إسلام كدمانتين سيداد وصو عمرتين أدو تمادين نواتكم أسنتهين إلهي سبحانه وتعالى ميزانك حسناتك إلهي دين سارو dhammaan intii ka qayb qaadatay waxa weeye ka soo shaqaysayna waxaan ugu rajaynaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala abaalmarinteeda Ilaahay inuu siiyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala ya shariicada islaamku waxay dhigtay meel iyo makaan aad u sareeya waxay dhigtay qofka agoonka ah Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu ku xijiyay in la caabudo isaga waxa weeye Allah subhanahu wa ta'ala cibaadadiisa Ilaahay wuxuu ku xujiyay in loo wanaag sameeyo waxa weeye dadka ay ka mid yihiin agoomada rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sidaad xadiiskiiba ku maqlasay nabigu waxa uu yiri qofka agoonka faala qaada ya anigu waxaanu isku nahay baa nabigu yiri jannada sidaas oo kale labada farood baa nabigu isku dhajiyay Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan u weydiinaynaa intii maaragtay wax ku bixisay iyo intii ka qayb qaadatayba Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu jannada la geliyo xadiiskana ay ku dhaboobaan oo ay ku sifoobaan shariicadeenu waxay amartay in loo ihsaan sameeyo oo loogu ihsaan sameeyo hadalka Allah subhanahu wa ta'ala waxa uu yiri وأما الله سبحانه وتعالى وحيري فأما اليتيم فلا تقهر أقول كبال ليري هعنانا بالليري وهقول أيال ليري هذا الكين لوجو إحسان سمية شريعة إنه أنا أمرت وحين أمرتي إن مالك يحولها لوجو إحسان سمية وحويه وحلقوا بحيه رسولك وحيري عليه الصلاة والسلام قفكي كفالة قاتا أقول يسقى وحويه أقول ehelkiisa iyo qaraabadiisa kamida ama agoon qeyrihi cid kale ay leedahay oo waxa weeye agoomada dadka muslimiinta kamida aniga iyo isagu jannada sidaas aan ku nahay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam shariicadan waxay dhigtay meel adag oo waxa weeye aad u sareysa waxay diiday in waxa weeye qofku uu hadalka ku dhibo markaas ilaahay wuxuu yahay arayta alladhi yukadibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim ولا يحض على طعام المسكين كورن بالي كبينيي maalinta dambaysa kaasoo agoonka waxa weeye tikhantikhaynaaya oo waxa weeye agoonkii wuxuu geysanaya ka waran qofkaas leey sharciyaduna waxay ilaalisay maalkiisa markaas waxa la yiri qofka xoolo agoomeed cuna inma yaakulu fi budunihi nar jahannam waxa cunaya waxa weeye waa naarta jahannama qayb kamid u cunayaa baa Ilaahay yiri subhanahu wa ta'ala
waxaynu walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu maaragtay uga baryaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay safarka inoogu timi Sheekh Maxamed ka mid yahay iyo intii waxa weeye ku bixisay dhaqaalaha iyo intiina waxa weeye soo xaadiray dhammaanteen ilaahay ajarkeeda inuu nasiiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo ka qayb qaatay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo waxaanu si gaar ah ugu ducaynaynaa oo waxa weeye hawshan iyo waxa weeye inaynu isku nimaadno oo waxa weeye arintaasi ay hirgasho oo hay'adu ay aas-aasanto oo waxa weeye hay'adu ay shaqayso sabab u ahaa Khadra Cabdillaahi Cali ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa wax kasta iyo meel kasta oo ay waxa weeye dhibaato kaga jirto ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado khayr dhammaanteedna ilaahay inuu waafajiyo runtii waa qofka kaliya ee waxa weeye sababta iyo waxa weeye arrimahan oo dhan waxa weeye u sababta ah ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa ilaahay inuu jannatul firdaws ilaahay ku geeyo iyada iyo awlaadeeda iyo waxa weeye caruurteedaba ilaahay inuu ku barakeeyo in badan ayay waxa weeye hawlahan waxa weeye ay ku talagashay inay qabato oo ay rabtay inay qabato qof kasto oo waxa weeye waxa inoogu sugan inagana ku dayasho wanaagsan Khadra Cabdillaahi Cali oo loo yaqaano dadka dibaduhuna u yaqaanaan Khadrakay waxa weeye inaguna aynu garan ognahay Khadrahan Baasi hay'adu sida magaceeda ku xusan waxaad aragtaan in ay ku qoran tahay ardo waad fahanteen baan u malaynayaa macnaha meesha ku jira iyo siday tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa ilaahay inuu barakeeyo qof walow idinka midana waxaan rabaa inuu si gaar ah ugu duceeyo oo waxa weeye aad u ducaysaan meel kastay waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasto ay doonayso muraad kasta ay leedahay ilaahay inuu ku siiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku barakeeyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waxa weeye mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay inay hawlahaasi ay socdaan ururku ka mid yihiin waxa la dhihi karaa de waxa weeye aniga in gaar leeyahay mahad celiyo malihi leanahu anigu waxaan ahay de xubin ururka kamida marka ururkii baa waxa weeye hawsha qabtay in la iska dhahay bay ahayd markii hore marka insha Allah tacaala waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo intii ka qayb qaadatay waxa weeye arinta inagala shaqeysay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo dambigoodii iyo kii waalidkoona ilaahay ku dhaafaynu leenahay waxaynu insha Allah tacaala walaalayaal isxasuusinaynaa dadka kale inagu waynu ka qayb qaadan karnaa inaynu caawino agoomaha haddaynu hal $1 isku darno waynu caawin karnaayo wax weyn baynu kafayn karnaa waxa weeye kudayasha inoogu sugan inaynu ku dayano baa waxa weeye leenaga rabaa waxa kudayasha inoogu sugan yahay ururka oo waxa weeye iyaguna bixiya arday waxa weeye macaahida ka bixiyo oo kafaala qaatay oo waxa weeye lacagtoodii iyo waxa weeye fiigoodii bixiya kafaala kudayasha inoogu sugan waxa kale oo kudayasha inoogu sugan tahay jaamac guray cali carab oo isaguna ka bixiya iskuulka cali guray aan dhaho cali guray cali carab oo isaguna bixiya iskuulkana ka bixiya arday 720 malcaamadana ka bixiya sidoo kale ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ilaahay ha barakeeyo waxaan leenahay dadka kale waxaystana ku soo dayda oo waxa weeye kudayasha idinku sugan qofka khayr dadka tusiya wuxuu la mid yahay baa rasuulku yiri kaleey salaatu wasalaam ka faacili sidii qofkii sameeyay oo kale ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa dhamaantood ilaahay inuu barakeeyo qof kasto agoomaha caawinaya oo waxa weeye ku bixinaya waqti iyo juhdi ilaahay inuu barakeeyo inuu weydiinayna ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiisa ya awlaadiisa iyo caruurtiisa ba ilaahay inuu barakeeyo runtii waa meeshii ugu fiicnayd ee sadaqa lagu bixin lahaa ee qofku wax ku bixin lahaa waa bartii ugu wanaagsanayd ee qofku wax ku bixin lahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo insha Allah tacaala inahaasaan ku soo gabagabeynaya sallallahu alayhi wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad sallallahu ala nabiyina Muhammad